wasiirkii wasaaradda dib u dejinta Cali Siid Reegil ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyay gudoomiyaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Xafladda xil wareejinta ayaa waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda. Ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay wasiir Cali Siid Reegil oo ka hadlay muddadii uu xilka hayay, waxyaabaha uu qabsoomay iyo maraxilkii kala duwanaa ay soo martay wasaaraddu. yelkeedeen meeshan waxa weeyaan waa meel qaranka dhaqdhaqaaqa wasaaradda Soomaaliland markii lagu dhawaaqay ee xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibrahim dagaal la dhisay hay'adihii sharcigii axdi qarameedka lagu aasaasay wasaaradda lagu aasaasay ayaa nambar uu ka hadlay walow yahay axdi qarameedka lagu aasaasay bergaan wasaaraddii ugu horreeyay ka mid ah marka waxa weeyaan waa wasaarad muhiim dalka ugu fadhida maantana meel wanaagsan bay maraysaa annaguna meel wanaagsan oo sharaf leh ayaan soo gaarsiinay. Mudane Cabdikariin guddoomiyow, halkan waxa kugu wareejin doonaa maanta haddii la haydmo dadkii xafiisyadii wasaaradda, gaadiidkii wasaaradda, qalabkii iyo hantidii kale ee wasaaradda, dadkii wasaaradda hoos imanayay, barakacayaashii iyo qaxootihii, ritayniskii, wixii oo dhammaan maanta kugu wareejinaya haddii la haydo. Waxaana jeclahay inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Haddaan ku udmaro dalka Soomaaliland maanta 150,000 740,200 qof oo IDPs oo barakacayaal ah jooga Soomaaliland 150,000 740,200 ilaa kuwii abaarihii beri nabad ku barakacay waa tirakoob la sameeyay waaye dadka ah muxuu ahaa dadka ah refugeeska qaxootiga la yidhaahdo waxaa jooga dalkeenna maanta oo ku sugan 17,605 qof oo qaxootiga jooga dadkaasi jinsiyad walba way leeyihiin wadamo badan oo adduunyada ka mid ah oo aydaan idinku iminka filayn inuu astahdii Soomaaliland uga yimaadeen dadkani ayaa jooga. Waxaa jooga dad kale oo yaguna aan dadka loo yaqaano asylum seekerkiya magangelyo doonka. Waxaan runtii dareemaysaa Cabdikariin uu qaadayo mas-uuliyad weyn shaqadii hay'ad baa lagu wareejinaya. Marka aad iyo aad dalka madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu gartay inuu soo magacaabo Cabdikariin, hay'aduna runtii magaceedii laga dhigo magac official ah si ay ugu soo hirtaa runtii hay'adaha oo halkii markii hore ahayd dib u dejin. Mararka qaarkood yacni isku dhac jiri jiray in la yidhaahdo qaxootiga iyo barakacayaasha qaran runtii waa wanaagsan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa inuu guddoomiyaha cusub xilka u fududeeyo. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay hay'adaha la shaqeeya wasaaradda iyo mas-uuliyiintii goob jooga ahayd munaasabadani. Wasiirku waxa wasiir aad u ah nin naxariis badan oo xagga maadaama wasaaradda la shaqeyso dad jilicsan, dad maatiy ah, dad qaxootiy ah, dad dibanayaal ah. Wasiir aad u jilicsan, annagana aad loo dhegaystaa. We have grown in Somaliland, not only supporting the refugees, but also the host community, especially the families that were affected by the recent drought. So I would like to recognize the support that we have been receiving from the Ministry of NAAR, who have been part of us in responding to the needs of our persons of concern. Community center. iyo waxyaabo badan oo aan islahayn markaa way ka jiri doonaan. Waxaa kaloo ka mid ahayd in oo berbersa dadka barakacayaashii maadaama aanay xirfado badan aqoonin in 320 waxaatii qof loo xirfad loo baray. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. Warbixin hay'adda diyaarisa
وين مدحونه اللي كرامه حكومته هي كرتها مركي هي أدر وغبها توم وحقبت كيدي أما محاصوطة بتنبشة مثلا كان محاصوطة بتنبشة كل ما ضو وحال لي شو ويدينا يلا قرار اللي يجي يلا غنى هاي سطع كوب جنا وكان وين أي يلا تعيد وح يلا إذا كلا هاي أنا سلا هاي أكو شغل وحكي ما حيا شغالة يا بعلي يقول بلبي أنا شغال ورقة أنا جديد مين صاحبين ونقرنا ساكنين ويدني نفكت هذا وضحها صاحبين ونقرنا طفل مساحبي كله